وفدقي بلادنا ايو هقامن اي مدحوينها الصومالي لان مدن موسى بيحي عبدي اي كوي هلين حبنا كترسن قوليه السوسير رد اي وليبا سراكيش السراء اي حسبيقا تلادة دلك اي كل ميو هرقع اي قدومي كحيقين كوكوة اي حسبيقا سي عبد العسيس محمد الصومالي اي اسي بلادن مانتا لوغو سردوي مغالا قنعسيات كحدود كيتوبية اي الصومالي لان اي توقو تشالي كمانان اي كمانان كمدا شعبي وينها كنو المغالا قنعسيات كتوقو تشالي ayaa duulad ka magaalada Kagoor imtay wafdigani kuwaas oo sitay sawro iyo border ay ku xardhay yihiin astaanta xisbiga kulmiye erey ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha Soomaaliland iyo waliba calanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka kooban saddex midab isla markaasina xidigtu dhexda kaga taalta xidkuna ku xardhay yahay wafdigani ayaa loo galbiyay dhinaca magaalada iyadoo madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisani iyo bulshadii halkaas ku soo dhaweysay ay socod ku mareen jidadka waaweyn ee magaaladaasi dhexmara Togo Jaale wafdigani oo maalmihii ugu dambeeyay socdaal ku gaala bixinay guud ahaan gobolada dalka ayaa maalmaha ugu dambeeyay ku sugnaa guud ahaan gobolka cagaaran ee Gabeley isagoo sidoo kalena wafdigani ku sii socon doona safarkiisa isla markaana kormeerro kala duwan ku tagi doona degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolkani cagaaran ee Gabeley oo ay ka mid tahay degmada Geedbalaad waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Chuba muqal maqalka caalamiga Kalsoon TV gobolka cagaaran ee Gabeley degmada ganacsiyeedka Togo Jaale hay hay talaana madax weyne hay hay talaana madax weyne hay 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 talaana madax weyne hay hay